حالا سجال سعبان يمد وحنو يمد إن هبرير تي بكون شرط ماشى أو شرك قشاي الباب كهري بتعلابة يذا ماشى ده نلاش يا جفكت هوري دي متعبة هذا الهنتا أوجو بدن إسبيتال كمدينة ما أنت كجرتا وحقت هاي إن دتك كوسجن هلكن إسويدينيا إن وجره مد على كيري جدها إسبيتال كإيو إنكلا تاسنا أي وحى أي موجنسة حد جا أي لقت هاي قصارها كذا شيء ويركي هوتيل كا حياة مجلدة مقدشو دد بدن أي هالكا سكوسوغن مركي أيس أركان أما ميد بميد كلاو أركو وحى ودينا يا وحى أي تهاي إن ميد بلا كيري إسبيتال كا إيو إنكلا وحن كوسوغن هاي قيبتها لكينو ميدتك إسبيتال كا مدينة مجلدة مقدشو halkan waxa la keenay tiro meedad ah aan xilliga la hadlayo wax yar ka hor waxa laga saaray laba meed kuwaas oo salaada janaasada lagu la tukaday isbitaalka madina gudhiisa isla markaana loo qaaday xabaalaha waxa jira dad aad u fara badan oo iyagu ku dhaawacmay weeraradii xalay lagu qaaday hotelka Hayat ee magaalada Muqdisho iyo weeraradii kale ee hubiyasha ee lagu qaaday xaafada kamid ah degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ku dhawaad konton dhaawac ayaa waxaa la keenay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale tiro meedad ah qasaaraha waa uu ka sii badan yahay intaas sababtoo ah waxa kale oo jira dad kale oo dhaawac ah iyo meedad la geeyay isbitaalada kale ee ku yaala magaalada Muqdisho sida isbitaalka Digfeer oo kamid ah isbitaalada la geeyo dadka ku dhaawacma qaraaxyada iyo sidoo kale weerarada kale ee ka dhaca magaalada caasimada ah tiradu way sii badan kartaa sababta waxaa jira dad wali laga soo saarayo burburka goobaha qaraaxyadu ay ka dhaceen hotelka Hayat ee magaalada Muqdisho waxa halkan ku sugan ehelada dadkii ku geeriyooday weerarkii ka dhacay hotelka Hayat kuwaasi oo soo buuxdhaafiyay gudaha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho qaar ayaa wali dhowraya dadkoodii raqdooda hadii ay geeriyoodeen iyo hadii ay nool yihiin intuba Xamdi Faarax Axmed waxay xalay halkan timid saddexdii habeenimo ama sagaalka saac ilaa xilligan waxay ku sugan tahay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho waxay baadigoob ugu jirtaa habaryarteed oo lagu magacaabo Nasro Axmed Cali Nuur Nasro Shiino oo loo sheegay in ay ku geeriyootay hotelka Hayat ilaa haatan ma hayso waxana ay ku sugan tahay isbitaalka Madiina waxay ka baadi goobaysaa qaybta meedadka la keeno ee isbitaalka Madiina hala sagaal saacbaan imid waxaanu imid habaryartay baa ku jirtay meesha oo shir gashay 10 islaamood oo habaryaraya ayaa meesha ku shirayay marka aan imanayay habaryartay baa Facebook ku arkay sawirkeeda saasaan u soo baxay oo imid ilaa haddana meedkeedii ma hayo habaryartay waxa la yiraahdaa Nasra Axmed Cali Nuur oo ku magac dheer Nasra Shiino waa kaasa saasamid ilaa haddana meedkeedii ma hayno ma jirtaa wiilal baa isbitaal kasta way noo joogaan oo wiilal dadka ehelka jooga iyo qaraabada laakiin wax la soo bixiyay male meeshay ku jirtaa wali waxana loo sheegay inay meesha ku jirto wali fakti hore isa la dilay qaraxa kuma dhiman xabad baa lagu dhaftay iyada islaan la socotay waa habaryartay ayaa sheegtay markaa nooleyd oo waxay tiri Nasar way dhimatay aniguna dhaawac baana fillaa amsaas ku dhimatay wiil meesha ku jira taleefkeeda naga qabto ciidan albaabka horeba taalaaba iyada maashi sida nolo sheegay fakti hore dhimatayba waa kaasa ilaa haddana meedkeedu ma imaamo kullay haweenka kale la joogay habaryarta iyadana Seynab sidoo kale iyaduna meeshay taala lama soo bixinin waxaan cadeyn karnaa hadda ilaa hadda nolol iyo geeri waa labadaas 10 bayna ahaayeen markay meesha ay macnaa ku shireen iyo asxaab kale iyagu ay leeyeen madax iyo shacab dad ah isugu jira gudoomiyaha waaxda General Daud ee degmada Wadajir oo aan kula kulanay gudaha isbitaalka Madiina xilli uu la socday mid ka mid ah marxuumiintii ku geeriyootay weerarkii hotelka Hayat isla markaana asagu la fahantiisa ka mid ahaa dadkii ku sugnaa hotelka Hayat xilliga la weerareeyay ayaa inooga sheekeeyay wixii dhacay sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale waxa indhihiisa uu ku arkay iyo xaaladda hotel Hayat sida ay isku bedeshay markii weerarka uu dhacay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun alaa u naxariisto inta ku dhimatay hotel Hayat inta dhaawacyashan waxaa leenahay inuu ilaahay caafimaad degdeg siiyo waxaan ka mid ahay dadkii meesha ay goobjoog ka ahaayeen anaga waa joognay marka alxamdulillaah jugtii ugu horreysay markii dhacday dadka marxuumiinta maanta dhintay aan dala joogno isku meel ayaa joognay marka dadka waxay noqdeen laba nuuc kala noqdeen qaar waxay u ordeen gudaha qaarna waxay u soo ordeen banaanka marka alxamdulillaah ilaahay naga baadiyay waxaa leenahay dadka muslimiinta meel walba ay joogaan allah u naxariisto inta dhimatay
inta dhaawacyashan alaa bogsiyo inta hadda maanta dadkii badbaadeen waxaan leenahay inuu ilaahay caafimaadkooda siiya u duceyna anaga meeshaa joognay hoteelka gudihiisa dhex fadhinay anagoo hoteel joogna waxaa laga soo galay dhanka kaalinta shidaalka oo mar afar xaggeeda laamiga jugtaa maqalnay waxaan u malaynaynay afriik iyo meelahaasa u malaynaynay waxaan aragnay ciidamo oo kuwa shabaabka ah oo boorso wato oo meesha ordayaan markaa aragnay kadib dadkii qaar ugu sheegeen meeshay dhex fadhigeen dadkii qaarna way ordeen markaas kadibna bambay noo soo tuureen bambay noo soo taraaraxyeen bambada dadaa ka badbaaday dadkii ka badbaaday alaaha dadaa ka badbaaday dadkii ku dhintana alaa u naxristo kulley waa dareemi kartaa khasaare baana meesha ka jiro kulley uun waa la soo sheegi doonaa dhibkan wuxuu ku dhacay degmada wadajir gaar ahaan waaxda jara daawad madaxa caafimaadka isbitaalka madiina saciid cabdulqaadir saciid deere oo isna warbaahinta shir jiraad u qabtay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey tirada dhaawacyada ah ee la keenay isbitaalka madiina ee magaalada muqdisho isaga oo sheegay in ilaa 40 bukaan oo isugu jira kuwa qaba dhaawacyo fudfudud kuwa kale oo qaba dhaawacyo culculus la dhigay isbitaalka madiina saxaafadda dhammaan waa salaamantihiin salaam kadib magacayga waa turse cabdulqaadir madaxa caafimaadka isbitaal madiina runtii annaga waxaan nala soo gaarsiiyey 24 saac ugu dambeeyey 40 bukaan oo isugu jira dhaawacyo kala duwan kala qaba oo qaarkoodna ay daran yihiin qaarkoodna ay wanaagsan yihiin waxaan u sameynay adeeg caafimaad afartankaas waxaan siixinay 31 bukaan waxaan celinay oo adeega caafimaad markaan u sameynay 9 bukaan waxaa kaloo jiray 40 bukaan 31 la siixiyey 5 bukaan oo critical ah xaaladoodu aad serious u ahayd nin dabcan waa dareemi kartaan qof qoorta ka dhaawacan oo halbuulo uu dhiig baxayo qof sidoo kale halbuulihiisa lugta uu dhiig baxayo kale oo aad u dhiig baxayay dadaal dheeraad oo aan dhaqaatiirta sameynay isbitaalka imaamulka alxamdulilah aaday had u fiicanyin waa aadaa loola tacaalay inkastoo critical ay ahay waxaa jira meedad weli ku maqan hoteelka Hayaad oo la tilmaamay in halkaasi laga soo daabulayo islamarkaana la keenayo goobaha cisbitaalada eheladuna waxa ay yihiin kuwo ku sugan cisbitaalada si ay baadigoob ugu galaan dadkoodii shalay ay ugu dambeysay xilli ay ku sugnaayeen hoteelka Hayaad ee magaalada Muqdisho wixii warar ku soo kordha khasaaraha ku aadan weerarkii hoteelka Hayaad waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkayga dambe haddii Allah wadale uu raali ka noqdo Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha